maalmaha horta aad ay isugu weeg yihiin. Waxaan rabaa taariikh yar inaan taataabto. Waxaan filayaa gaal jecel wuxuu galay dagaalo fara badan. Sheekh Xasan Barsana raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica inta dowladood uu la dagaalamay waa loog yahay. Dagaalkii kaas ahaa oo socday oo dagaal diimeedka ahaa dad baa ka faa'iidaystay, gaaladina u noqday jawaasiis isku dayna ayagoo shaatiga diimeed wata sida kuwa maanta joogo inay dadkii xoolahooda si xun ay u qaataan ay u isticmaalaan. Markaasa waxaa dhacday gaaljecelku wuxuu u baxsaday nimankii noocaas ahaa dable waxaa la dhihi jiray dable sida taariikhdan ku hayno. Dabledaas iyo maanta kuwa joogo deegaanada joogo oo nidaamka diineed asalkii dadka ku soo galay markii dambena ka insilaaqay wax badanay iska shabahaan. Gaaljecel siduu dad diineed u ahaa gaala loola dagaalama uu loogu ogaa dhankaas ugu sii jeeday sheekha uu hogaaminayay waxaa dhacday dadkii gabdhihii la laayo wixii la rabo layska sameeyo xoolihii la qaado wax kasta la sameeyo iyadoo magac zaka iyo wax la noocaas la sameynayo. Gaaljecel dib uu ka arkay waxaa dhacday marka in duulaan uu ku qaaday ciidamadii noocaas ahaa. Waatan gaaljecel uu yidhaahdo gaal ma gaal ka geyran gaalo waa tii gumarshiir haddaa taariikhda haysaan iyo haddii kaleba. Marka ciddii gamba lahayd iyo ciddii iska diidi lahaydo dadkeenna qabiil aan u roonayn, dowladda naftirkeeda aan u roonayn oo qabiil ku dhisan, nimanka hadda deegaanadeenna ku fadhiyana iskaba daaba warkooda wax la soo koobi kara maaha. Qof waliba marka oo reerkaas ku abtirsado maalin baad xukumanta dila la wada xukumaya waxba yaa leesu marsiyan waa ognahay. Wiilasheenna horteena lagu dilay, qaarkood lagu qalay, wax kasta lagu sameeyey, raallina laguma hayn laakiin cabsiyaa jirtay soo ma. Maanta marka haddaanan diyaar garoobin laba cadow mid dooro Soomaali waa reereer. Haddii nimankaas layska kicinin kolleyba reer kale Soomaaliyeed inuu soo bax kaa kici maayo adina ku baaba'ayo. Marka cid waliba oo gaal jecel ah deegaankeeda ha u fikirto waxaa aad munaasib u ah oo inaad ku xisaabtanta ah war adiga dadkaaga maxaa dhibaato lagu hayaa, deegaankaaga muxuu la horumari laaya, maxaa kuu diidan in adiga lagu baryo intaad adigu wax baryi lahayd, maxaa kuu diidan in adiga lagu difaaco intay dhici lahayd inaad adigu isdifaacdid. Marka insha allahu tacaala sideedana dadka cabasho iyo wax waa loogu fiican yahay bini'aadamka. Sheekh Xasan Barsana raxmatullahi calayhi raxmatan waasica markuu u istaagayay xoreynta Soomaaliya oo dhan shaqsi sheekha kitaab akhriya meel fadhiyo ahaa, taariikhda caalamkuna galay soo ma. Dadkii kuwaas ah waxaa lagu yaqaanaa marka inay yihiin dad diimeed, dad shujaaca, dad dal iyo deegaan u nuxo inay ahaayeen. Marka waxaa inoo munaasib ah oo dhammaantiin inaan kuwada fikirnaa walaalyaalow, annaga dad ma dulminno. Waad ogtihiin taariikhda haddii hadda wax yar aan ka soo kakoobo dowladdeennii Soomaaliya lagu kacay gaaljecel booska uu ka ciyaaray waa loog yahay. Min baladoogle ilaa afisyoni gaaljecel ahaysta hawshu way dhammaatay markii la yiri daacad uu ahaa uu iska tegay daniis iska raacday Soomaalinima ku weyneed maxaa ka dambeeyey waa loog yahay. Marka in la soo jeedo ehelka cid waliba lala xisaabtamo maxaa naga dhexeeyo, maxaan isla leenna, maxaan isla leen, maxaan kala leenna in la yiraahdo wayaan. Marka qof waliba gabar iyo wiilayna waajib ku tahay xaqiiqada dhabta markii laga hadlo, laakiin waa hurda iyo waan iska shaqaysanayaa ma jirto. Owlaadaada, sharafkaaga, qiyamkaaga inaad ilaaliso waa shay muqadas ah insha allahu tacaala. Waana soo gabagabaysanaynaa sana tarta aan waxaan u leenahay soo dhowow, soo dhowow kelimadaadi ku soo dhowow. بسم الله الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين
وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جميعا. سلام كذب وحن أمهد علينا يا الله سبحانه وتعالى نو قدري إن ميشان يسوغو إيمانو عاو أن ميشان كوضا هذلنو الحمد لله حمدا كثيرا. وبعد وحن مهد بلارنو علينا يا دمان مرتي شرفك لأن يردي سوق مقابل سيكون كان يو أنتي كسوق يبقى شيء وأدم هاد سنتين قبل إيوه للبا أنت أكذب إن حنجعلان لها إن دور قضب يسدل تاجو ويجوه ريسو إن كروفونجا هاي من المقلة أوكي إن وحان جعلان لها إن دور قضب دول استاغو إن أغهرين وربحين كو سابسن حالة دو كو سوغيا هاي ذلك سوماليا وانا قد نوعة ميل مرجع ووضا نقنينا ما يمقلسان هذا نه أوكي إن سان وذا أغنى هاي مدحوينها جمهورية فدرالك الصومالية مدنا حس الشيخ وحكو باقي إن ذلك أوغالي دقال دي بحرينة لوغا سارايو نمان كان نبديتك أو ميل والبو الصومالية كوفرتي ذا آدو سامي إن حكومة دينا دنقران يمدحوينة هنا حلدبانة ذا وزيرة ذا كلي باقى سوالة وذا أجيبي قف والبقى وكمد مسؤولين تصوماليا وحواجب كسارا إن باقى سوء أجيبه داد كيسي دل إياه ديغانة دي سنو أكلا نقضو إن أنا ومركة كدو لينو باقي مدحوينها أجيبي استيسا وحان سميني تلابوين دورا وقهرين أفر إلى تنكي سبتمبر لبدي كن يا ولا باتن يا لبدي مقالة مقدسة وح سوو يرني سراكيشي بيشا وح لقى هذا نفدي قابك أي سرقال أتهاي إن ك كأن كقابلنا أما عن وجواب علنا دي بحرين تدلكينا إيدي جانا دينا أحبنا بع إسلام يلدقني وانكلتقني أجندوين قرشوين أن ملدقني وان قرني لحي لباتنكي إسلام بيشا سبتمبر وحان درسني حلمان داهر أمين جيسو وادو ذو أكتين إنو تغي بلدوين حلمان كوحو كو تغي إن كاس كجوابيت كصوب احدي كولن كي ان لا يلان سراكيشا يو فديغي انغ خلدبان اهاني كمسؤولين اهان ان قادني وميشس كو تيغي وخي قرش اي وخه وباهنان خلدبانده وي غرب استاغين خلدبانكا فرتني شن معلومود كو مقناي وصو نقدي اسلبيشا سدحديدا سغال الى تنكيدي وحان لا كولني مدحوينها جمهوريه فدرالكا سوماليا مدن حسش madaxweynaha markaan la kulmeeyney waxaan ahayn shanta xildhibaan waxaan naga maqnaay xildhibaan jeso oo asaga aan u dirsanay baladweynaha nooga maqnaay macal wasiirkeena waa wada socnay madaxweynaha waxaan ula tagnay dukumeenti qoran iyo codsiyo ku saabsan dib u xoreynta wadanka iyo diyaar garowga ay u baahan tahay in la geliyo beeshan waxa ugu muhiimsanay qodobadii aan madaxweynaha ugu la tagnay in galbeedkan in Hirshabeelle uu u baahan yahay sektoro
سكتره waxaa la dhahaa ciidamada ama amison ama xogta dalka Soomaaliyeed xirooyin ay ku leeyihiin galbeedka Hirshabeelle en sawada ognahay dhul balaaran aan deganahay oo nimanka nabadiidkana ay aad u saameysay oo waliba aad ay u degan yihiin en waxaan u baahanahay markaan dagaal la galaayo inaad hesho imdadaat waxa la dhahaa ama musaacadaat waxa ku soo hiran kartid qofkaadi dhaawacmay meel aad u la noqon kartid en hadii in cadaw fara badan oo kula meel aad ka heli kartid en musaacada ama ciidan kale uu ka soo gaari karo immediately markaas marka qodobkeena ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa in loo helo galbeedka Hirshabeelle in sektoro waxa kale oo aan madaxweynaha ka codsanay qodobadii aan wax yar ka taabanaya in dagaalka la geli doono oo ay geli doonto in koonfurta in galbeedka Hirshabeelle oo deegaanadeena ah ciidamada hoggaaminaya inay noqdaan dad deegaanka soo dhashay taasna waxaan u doorbideynay qofka markuu deegaanka u dhashay wuxuu fahmi karaa waxyaabaha xaqiiqada iyo realityga ka jira dhulka iyo deegaanka ka jira uu fahmi karaa wuu ogyahay una yaqaana dadkan uu kala yaqaana in taas ugu muhiimsaneed waxyaabaha aan madaxweynaha kala hadalnay way jireen codsiyo kale oo jaanibi ah oo ku qornay dokumentiga aan la wadaagnay madaxweynaha in anagoo marka ka ambi qaadeyno ajibidi aan ajibi lahayn in madaxweynaha in baaqiisa waxaan sameeyney ababul in waxa ugu horeeyay ababulkaas aan sameeyney waxa xirnaa taliyihii hore ee macuusliida Yuusuf Isaaq aniga ka shakhsi ahaan waxaan mas'uuliyad gaar ah iska saaray in aan ninkaas ka soo saaro meesha ku jiro si uu u noqdo ninka abaabulaya ama uu madax ugu noqdo in hawlgalka socdo falilahi alxamdu ilaahi wuu ii fududeeyay garab badan oo aan ka helay dad badan oo walaalo ah alxamdulilah wuu noo soo baxay waxaan kaloo ku dadaalnay inaan ku aasaasno macuusley gobolka in degmada Jowhar inaan ku aasaasno macuusley in wax badan oo wanaagsan ay qabteen way ku mahadsan yihiin shaqo badan ay qabteen intii ay joogeen howlo badan oo loo baahnaa ay sameeyeen dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee xildhibaanadii reer Jowhar ee Jowhar joogay iyo anigaba waxaan u istaagnay inaan u helno saanadoodii iyo saadkoodii wax walba ay u baahnaayeen inay helaan aan u istaagnay alxamdulillaah ilaahayna wuu noo sakhiray dowladda Soomaaliyana mahad badan ha ka gaarto wax badan ay nagaga saaciday arrintaasi en abaabulkeenna markuu Jowhar ka bilaawday waxa baladweynana oo markii hore uu tagay xildhibaan jeeso ajendayaasheenna noo qorsheysnaa wixii ka mid ahaa in koonfur galbeed oo ay beesha degto aad ogtihiin in Jubbaland oo ayadana ay beesha degta ogtihiin in ay aan sii wadno diyaar garoobeynay inaan ka qayb qaadano dib u xoreynta deegaanadeena in waxaan mar labaad ku noqonay 29 of February madaxweyne Xasan Sheekh marka labaad ee madaxweynaha ku noqonay afwan aan soo kale ilaaway in sanadkaas gudihiisa November madaxweynaha wuxuu booqasho ku tagay baladweyne wuxuuna la kulmay gudoomiyihii baarlamaanka iyo xildhibaanadeenii ee nagu matalayay Hirshabeelle in waxyaabihii aan madaxweynaha kala hadalnay iyo ballanqaadyada uu noo sameeyey uu iyagana kala hadlay waxaan madaxweynaha uu noo sheegay in dib u xoreynta
deegaanadeena uu noqon doono wajiga labaad. Waana waxaa ilaa hadda aan wada sugayno inay noo bilaabato. Mar labaad waxaan ku noqonay xildhibaanadeena federaalka ahaa annagoo saddex ah, xildhibaan Caano iyo xildhibaan Cali Gaab iyo aniga madaxweyne Xasan Sheekh. Waxay ahayd 29 Febraayo 2023 sanadkan hadda aan ku jirno. Waxaan ugu tagnay qodobooyin dhowr ah oo ugu horreeyay xiritaankii loo geystay walaalkeen Cabdalla Muumin arrintiisi. Waxyaabaha kaloo aan madaxweynaha kala hadalnaa waxay ka mid ahaayeen in dib u xoreynta markay bilaabato wejigiisa labaad markay bilaabato macawisleyda ka howlgeli doonto galbeedka Hirshabeelle inay noqdaan macawisley galbeedka u dhalatay oo aysan noo soo gudbin niman kale oo bannaanka ka imaaday. Macawisleydan kale bannaanka ka dagaalamaya inaysan noo soo gudbin oo ay soo aadin galbeedka. Arrintaas madaxweynaha aad aan ugala hadalnay wuuna naga aqbalay. Waxaan kaloo arrintaas kala hadalnay madaxweyne Cali Guudlaawe isagana isna wuu naga aqbalay. May mahadsan yihiin. Dardaarankay wuu ii dambeynayaa. Waxaan rabaa marka waxaana loo ansixiyey hadda 4 degmo, kuwa kalena way noo soo socdaan. Waxaan marka u baahannahay, waan rabaa inaan idinkala hadlo wixii dardaaran ahaay. Waxaan iiga hormaray adeer Cali, uu mahadsan yahay oo wax badan sheegay. Annaga marka waxaan u baahannahay ka jaaliyad ahaan, horta qofka xildhibaanka ah waa hal qof, dadka uu ku tirsan yahayna waa idinka, bulshada uu ku tirsan yahay uu ka yimidna waa idinka. Haddaada idinka garab istaagin xildhibaanka oo aadan garab iyo gaashaan u noqonina, hal qof waxba ma qaban karo. Far keligeed wejiga ma dhaqi kartaa, keligeed fool ma dhaqdo. Dadka aan garab ku sugayno oo aan imdaadaad iyo musaacadaad iyo garab istaagid macnawiyan iyo maadiyan aan ka sugayno waa jaaliyadaha beesha meel walba ay joogaan. Ha noqoto dib u xureyn, ha noqoto deegaanadeena horumarintooda, ha noqoto degmooyinkana loo ansixiyey. Waxaan taariikhda ku haynaa degmooyinka haddana loo ansixiyey 1982 in la ansixiyey. Waa dowladdii Siyaad Barre markay joogtay. Waxaa laga yaabaa mucdamkeena inaysan dhalan waqtigaas. Limaada hadda marka loo leeyahay hadda la ansixinayo maxaa loo dhahayaa? Su'aashaas qof walba oo annaga naga mid a inuu isweydiiyaa loo baahan yahay. Sababta maxay tahay? Leanno degmo waxaa jira shuruud ay degmo ku noqoto in la soo buuxiyaa loo baahan yahay. Haddaan la soo buuxinin weligaa meesheedaa taagnaanaysaa. Kulli dowla imaata waa lagu ansixiyaa lagu dhahayaa. Yaa laga rabaa marka arrintaas inuu u kaco? Waa annaga, waa mujtamaca, waa jaaliyadaha ama qurbajoog ha ahaadaano ama gudaha dadka jooga ha ahaadaano. Degmooyinka waxaa la rabaa in isbitaalo loo sameeyo, waxaa la rabaa in iskuulaad loo sameeyo, waxaa la rabaa in loo sameeyo xeryihii oo booliska iyo isteeshinada, wax walba ay degmo degmo ku noqon lahayd in loo sameeyaa la rabaa. Tusaale, waxaa hadda la yagaleele oo aad looga shaqeeyay degmada Yaqbiri Weyne oo qof walba oo ka mid a beesha uu aad ugu hanweyn yahay. Waxay marka aan jecelnahay mar walba inaan dhahno degmo waaye. Okay, degmo waaye aan dhahno, aan ku celcelino sax, laakiin maxaa nagala rabaa wixii degmo ku noqon lahayd inaan annaga ka shaqeyno? Haddaana ka shaqeynin meesheedii taagnaanaysaa, runta inaan isu sheegnaa la rabaa. Dadka wax laga sugaayo idinka waaye. Annaga waxaa nagala sugaya mas-uuliyiin haddaan nahay inaan dowladda waxa idinkaga maqan aan idinkaga soo dhicino ama aan soo xogno ama aan soo xadno inaan wixii dowladda idinkaga maqan aan soo celino. Laakiin horumarka beesha iyo dib u xoreynta in dalka loo istaago, wax walba dadka ay ku tirsan yihiin adinka waaye. Dadka annaga aan ku duuli lahayn iyo garbihii aan ku duuli lahayn adinka waaye. Adinkaan idinka rabnaa inaadna garab istaagtaan.
وأدنون نقطان دير جلين نقرب استاكتان دير جلين نون نقطان أنقرب عايز قبصنو اتحاد قوة الاتحاد قوة ضد كمركي ودجران وحواي وحان أودا لين هاي لكن مركان كل كلنا هاي وأنا عن بال بال يقف قف يفرد فرد عن سفير سنينه شيء كذا مروا بعيالك سكولات كل أول شيء كي أو سدح دي بي أو ثور الأبيض يا أسود يا أحمر كي قفوا البو أو نجم يده هو سكولات كعرب تصارك توي قانا يعني هذي سدح ذا دي بوجر هال هاين رواجي صور ركما ما كات كان لهن هردي سكوديل هاين لكن محوقات كذي هو كل فرفوري كاس كي إلى لنا إنا كل فرفورنانو تد وجر وحوق بصلا عنا قنو هرمرك dadka iyo dalka inaan ka shaqeyno aan ku dadaalno madaxweynaha baaqiisana aan ka jawaabno meel walba oo aan joogno iyo saacad walba aan joogno iyo xilli walba aan joogno aan ku dadaalno inaan iska dulqaadno dadka nabadiidka ah ee nala haray nala degay oo iskuulaad iyo dugsi iyo wax walba oo umada yani ay ku hormari lahayd hatta isbitaalada ugu yar u diiday shacabka waxaa la sheegayaa tuulooyinka qaar hadda la xoreeyay شان إيه تمسن عنق أن دكسي آدين تخيل يعني دكسي قرآن سلام نمضى لشيغانا يا أي هفنو عايدة ما شيء تالو دكسي قرآن كلام كلاه لغو برانا يو شان إيه تمسن إلما قاري فرام هل سنة كسو بلاو إلا شان إيه تمسن أن دكسي قرآن آدين إسكول نوركي سبب دا إسبتال قبر صوماليات هداي فولو تميال لغو أموليو أو دختر أوسو كي سمالحان waxa soo dhan waxaan rabnaa inaan ka diidino oo aan ka jawaabno baaqi madaxweynaha aan ka jawaabno meel walba aan joogno idinka ugu horeeya caawa aan id hortaaganahay iyo qof walba oo ka mid ah ummada Soomaaliyeed jamiican inaan ka wada jawaabno nabadiidkana iska dhicino horumarka beeshana aan ka talino assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh